dabayaaqadii todobaadkii inuu ka soo gudubnay waxa magaalada xuduudka Tagwa Jaale lagu dilay wiil dhalinyaro oo kamid ahaa dadka degan magaaladaasi waa Jaale wiilka dilkaasina waxa geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland oo ka hawlgelayay magaaladaasi Tagwa Jaale 4/12/2019 waxa dambi ka dhacay magaalada Jaale askari booliska ayaa si wala ka ah soo garashadiisii imaankiisa wale wuxuu u dilay marxuul ayuu halka ku dilay Soomaaliland ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldemeeta geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadmada geystay iyaguna way xiray yihiin waxaana markii loo gudbiyay xabsi ee Hargeysa askarigii dambigaasi galay waa qaraal sida uu qabo qodobka 68 ee halka ay qaabta geesta kale xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta wareysi gaar ah telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn buu bogaadiyay isla markaana hadalkiisa uu ku iba furay go'aanka shalay ay soo saareen taliska ciidanka booliska Soomaaliland. Runtii waxaa niyadnaha balay u diraya janinkii booliska oo isla shalay labadii kiisba arrinka soo saaray. Arintaas way fiican tahay, laakiin waxaan kugu waaninayaa anagoo ka codsanaya inaad arintaas dejiso sharciga horkanto. Beeshu aad iyo Yunis runtii dilal horan waa ku dhaceen. Intaba sharcigu baan runtii waxa weeyaan si nabadgelyo oo nidaam fiicanan inta badan ba loo wada maray. Waxaan anagu codsanayaa in arintaas sharciga la horkeeno oo sharcigu lagu fuliyo. Dilka foosh xun iyo gabadhii kale islaantii iyaduna magaranaysa waa Jaale dhibaato lagu gaarsiiyay. Intaba sharciga la horkeeno waxa ku qabaa in ku karsoona. Beeshaasi runtii cabasho kale yidna way jirtaayo. Tii cashuur badan bay ayan meesha ku bixilnaa. Deegaankana waan nahay. In masabiyadana ma loo quuri waayo in la yiraahdo bal dhowrku si la siiyo meesha degmada. Runtii de wax waliba wax ku qurux badan yihiin moogtahay marka wax la wanaajinayo in beeshii sidaa u wanaagsan wax qurux badan la siiye. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa war wixii masab la heli karana meesha hal la bixiyo sharciga ha laga maray imika dilka foosh. Dhinaca kale xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay in sharciga la horkeeno dadkii dhibaatada ka geystay degmada Tagwa Jaale. Dilkii foosh xuma ay ka dhacay waa Jaale. Waxaan leeyahay taageeran siinaya arintaasina way saxsan tahay. Waxay yiraahdeen sharciga hana loo maro. In sharciga lagu fuliyo ninkii sida foosh xun ama raggii sida booliska ha waliba ee sida foosh xun wax u dilay. Runtii arrin uguba ku ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland in dad booliis ah in rag booliis oo loo dirsaday in ay iyagu nabadgelyada qayb weyn ka qaataan shacabigii ay nabadgelyada ilaalinayeen iyagu dilay oo waraabo u dhigay arrin foolxun weeye oo runtii aan la qaadan karin. Sidii odayaashu mareen dad kale adeegan lahaayeen wax kale waxay doonaba gacanta ku fushinayaan sharcigoodii iyagoo dawladda ixtiraamaya ayay yiraahdeen war sharcigaana loo maro. Sidii ay odayaashu u hadleen qodobadii ay soo saareen taageero weyn baan muujinayaa anigu. Waxaan ka codsanayaa jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyiinteeda janka booliska iyo xeer laalintaba in arintaas sharciga la horkeeno oo sharcigu waxa uu ka qabo lagu fuliyo. Waa Imran Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.